Soomaali waad salaam aya meel kasto dunida joogtaanba ma tacajaladeedan waxa rabaa dawladda Soomaaliya in aad iga gaarsiisan wixii karayo ama garanayo dalkeenni waa la soo galay invasion iyo occupation ba ka dhacay dalkeenni oo ay muuqataa dawladdi Soomaaliyana jileec baan ka dareemaynaa anagu Soomaali hadaanahay dawladeedi inay jileecsantaa inkastoo garab taaganahay haddana inay jileecsantahay baa noo muuqda taas rabnaa inaan ka hadalno waxaan rabaa inaan ka hadlo waliba dhulkan la iibiyey la xaraashay dadkii lahaa baan rabaa inaan la hadlo iyagoo nool lagu dul iibiyey ciise iyo samaro baan rabaa inaan iyagana la hadlo waxa kaloon rabaa inaan caddeeyo reer iyagu weligoodba ahaa shaadirle oo jabuutina shaadirle ka imikana shaadirle ah inaan iyagana runta u sheego waxa kaloon rabaa inaan ku daro nin mufakir soomaaliyeed oo la oran jiray professor ismaan raabe kelmad uu yiri inaan sheegana waa rabaa uu ku cadeeyay buuggiisa in dalkan soomaaliyeed ay Itoobiya qabsanayso oo ay baddeena qabsanayso oo ay soo horkacayso koox soomaaliyeed oo ka cabsi qabta soomaalida kale cabsi ka qabta inay soo horkici doonto aad baan idin salaamaya dowladda soomaaliyeed waan la hadlayaa dowladda soomaaliyeed jileec baa noo muuqda dowladnimadii noo muuqdo inay deed ayna garanayn iyo in ay baqayaan ma kala garanayno wax baqdin la yaa meesha ma taale umad soomaaliyeed aad matalaysaan go'aan qaadashaa la idinka rabaa waxa soomaalidu ku mahmahdaa tala jilicsan iyo gus jilicsan midna faa'iido ma leh taladiinu way jilicsan tahay dal lagu soo duulay oo la infeed gareeyay oo dhulkoodii la haysto la sheeganayo waxay sameyn jirtay sameeya war qori qura hadda haystaan qoriga ku dagaalama laas caano dhulbaanta qori iyagoo sutay dagaal qaaday inay ku guuleysteen dawladda soomaaliyeed haddii dimato geeridu marbay nolosha dhaanta marbay dhaqashii iyo kaayiin dhereg guxaaran dashaaday sugtaa xaajada dawrata abid dagaalkan aad kula jirtaan shabaab joojiya dalkeenni dagaal baa lagu soo qaaday waa la invade gareeyay occupation baa lagu hayaa maalin walba idaacadaha laga sheegayaa idinkuna waa fadhida wixii ugu horeeyay la qabanayay qabta oo dagaal baa la declare gareeyay dagaal declare gareeyay oo safaaradooda xidha oo diyaaradahooda xidha oo businesskooda xidha oo albaabada u xidha dagaalna u diyaar garooba dagaalka shabaab ku haysaan joojiya shabaab iyada ka saartay xabashi Soomaaliya shabaab baa hadduu ka saaray Soomaali weeye shabaab waxa la isku hayaa waa talada laakiin dalka la isku ma hayo shabaab waa uma dhalinyaro Soomaaliyeed dalkooda way difaacanayaan iyagaa ku filanba dagaalka shabaab waqtigiisa ma aha maanta way dalkeenni baa lagu soo duulay dalkeenni baa lagu soo duulay shabaabna dalka ma iibsayo talada uunba ay naga dhaxayso waa talada waxa la isku hayaa ee dagaal Soomaaliya shabaab ka dhaxaya ma jiro shabaabna dalkeenna ma iibineyso mana xaraashayso dalka way naga jecel yihiin dagaalka shabaab inta la joojo dagaal hal la galo oo hal la galo reerkan ku soo duulay wadanka dalkeenni ku soo duulay haddii dagaal hal lagu qaado dawladda Soomaaliyeed waxa laga rabaa positionkeedii inay istaagto oo ka soo baxdo iyadu waajibaadkeedii ta kale waxaan rabaa inaan la hadlo reerka Samaroonka iyo Ciisaha oo iyagoo dhulkoodii fadhiya lagu dul iibiyey waaba la iibiyey baa dhulkoodii baa lagu dul iibiyey iyagoo waxa la weydiin aqalkii ay deganaayeen baa lagu dul xaraashay oo la kireeyey reer baa dhulkiini idinku dul iibiyey oo fadhidaan dhulkii baa la idinku dul iibiyey oo la idinku dul xaraashay maxaad qabanaysaan marka soo inaad dhimataan dhulkiina uu dagaalantaan ma Soomaali marka dambe idinaysaa idinku dhinta horta Soomaali dhulkan soo dhul Soomaaliyeed laakiin idinka degan horta idinku naftiina u wara oo u dhinta waxabada isku dhigo halaaga idinku gala dagaalka oo yaan dhubadihiina iyo dhulkiina la iman gacmaha isqabsada maanta waxa idin casuumeen ogahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya qadiyadiinu waa qadiyad dowladeed ma aha qadiyad shicib waa dowlad in dowlad la idinka dhigo oo gobol noqotaan oo maamul Soomaaliyeed noqotaan weey wax la wadaay marka keen hawsheedi qabta muujiya inaad maamul u qalantaan oo dhulkiina ka celiya qabiil baa idinku soo duulay oo idin qabsaday oo lacag idinka qaaday oo idin xaraashayay oo jirkiin madaxiina xaraashay oo lacag ka qaaday maantana dhulkiini buu iibinaya waanad fadhidaa maanta awood baad leedihiin macaawino fara badan baad helaysaan
كل الدولة الصومالية نقطة يقول ما يلا كراي نقطة ما وين الدجال كقريب كشان الدجال ودير كرودان ما ردي لوكا على جودو ليبي هذا واحد لو واحد لو ويتي أنشين أي لوكا على جودو ليبي نيا نم بروفيسورة ولا دا اسمان عمر رابي اسمان رابي لا دا عمر رابي أي بو قري بو جاو حكو قرن حبشده ده الخين أي قفصن دونته يدو أي هو جامن أي أن قل الصومالية أو كم قيسة صومالي ذكره عبسي درتين يا قبسن دون ذلك نواتس بروفيسور كاس وارد انت الله ونحرست وسي قرناي أغلق قواتا يا عقود بروفيسور رابع لورين ترين كاس واتا وحي وشيغي ريركي وشيغي يبا انو قصو هرقع وانو قصو قامي يبا عبسي صوماليين قبا صوماليين ندشي وانو لده قالمين وانو خاير ايان وانو حييهين وانو الجبين ايان صوماليين سيدان وحكالا كمه الله وصوماليين وهلا ندلي ولا نقحيي ولا نحسوقي سومالا ندي ليسا سومالا هلك النوجوكتا وين النعبيه انت وما كشكيا كوي بعد دايدين هالي حبشي بايدي كو تغيرو ايدي كو سوهو قامن ايا مركا كوا وانا تكور تكتان وتكد فعلان فرد ايدي الميالو كوا وقوه رأي دقال قال ايوان ايدي كو نقطة وحكالو ربا انا نعد ايو ورغاد ما عنده ودا صوردك وفرانسيسكو سوقري او تاريخ دي هورا تاريخ دي هورا اي جيبوتي رير با حبشي شيك وحي شيكتين اني فرنسيس يهين رير كالي دا حبر اول اساق ودن حبر اول بي قرن وي ديدن اساق كالي حبر اول بو اساق ودن قرن يهي جيبوتي ويو قعير او هايان فرنسيس فرنسيس كي با سو قرن وحي هذا انقو هدان حبر اول نهي وحن راسن نهي فرنسيس حبر اول فرنسي جسك لامور انو فرنسي كما قال اساسا ماشي كورا يعني حبر اول وفرنسيس الا يد بشر حتى اساقي كلا اي وديدين اني اساق لا شيكتان من لا يراهدو دبلومتر او حبر جعلا ايا محكمه تجي او سو قره ان حبر اساق ودن حبر اول حين او جرتو اساق لا او فربدا هذا رسم على قريمك جيبوتي هذا رسم كقرين انت حبر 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 اول ما هنا انت وحي قرين هذا رسم نيكي كسو هور جستري ويدي لي يمبرغاس اغوميس غو شقينيين قرال كي باجيره كي ابي هي يسوغ بو شقيني اغوميس غا جوت جوغو و هو يا هي ديبيتي بو كيه بارلمانك علي عبد الله الله يرحمه وا وا تيم كي و شقيني فرانسيسك سومالي نمدي هاد يي جير نعيبين رير كاس وانا قرال فرانسيسك سودغه وحن وان سميه ما رجي جرحجيس حرنمة دوناي عيساها إيه صومالي دي كالله سعودنا وي أفضوبي وي بساسين ولا دلي إنا عند ولا يقا دلي قعان تودو كردت محمد رشيد سيدو كالي بقول من أو كالو أو صومالي أو جرحجيس أو دي دنا فرانسيسكو ونو قميسيقا قميسيقا فرانسيسكو جبوت سيها يستو يقا قعان تودو كبالي قميسي جعيل باي لهيكو صالي دي يو إن جبيس كتش على هذا حبسي فرب ضب هايس سومالي بيكبق ينبار إنه يبقى هايس سومالي نيكي هو الرجال دول سومالي دي بيجين عقال بها كون هي سقال بقول يو تدوبي اللي إحنا كيبو دول سومالي دي بي وكون نبض قليل جيب وأنا قال كي يدوكي وحقادة تي إيطاليا سومالي دو واحد ترى قبل ورئيس تي نظهر أيه كون نبض قش إنا بيحنا واكاس انتو أرضي يودلو للهين بو إتوبيا كل سوه الشي ولواني كي يبين إياه دور صوماليين دو صوت فارخي لكن إنو كنا بدقال يوم وداي كما إنو بدقال يسنو كان دادك إلى هابا نول دادك إلى هابا علمي له عقون له قراشة له قراد له وحول بفهم أي إتوبيا نو كل شوغا صوماليا نو كل شوغا ميلول بلد شوغا كما إنو بدقال يس دل صوماليين دور صوماليين اللي بيسو صومالي بانت كنا بدقلين ضد كيلي هابا نت كنا بدقلين واطفا شلانت كوح لنا هو الجبه يساعد وضطو عبسي صومالي اتكيقا بتبا دي توبيا دبا دا وقلسي وعبسي ات صومالي كقبتو حانون ات صومالي كقبتو وي واحد توبيا دبا دا قلسي كرسي جعايل الا دا قرحج سبا كاقا دراي وي واحد توبيا دبا دا وقلسي رير كلا جري يقنا لودي بي وحلا دا قرن هبرتش على الله يدا قرن وحلا دا لودي بي وقرن كا قرنكا وكواد ركيسا مالن والبو لبسن يينو قري ستانو رصاص بي ستان دو بركودي رغودي اد لا دغالما سمك ما قرنا هو مجهول ما قرنا نعيد لا دغالما يا عندنا كا ود بدن ما قرنا وح قرن لا يدابا لو ديبي او ستان حنبرسين ابرجلو
waxa inta u dheer cabsi ay ka qabaan garxaaji suway waxa isku hubaynaya qaranku goor mu noqday jabhad la sameeyo qaranka ceegaysan reerka ugu yaabadan waa Soomaali ama kuwa Soomaali galisa qareerka ugu yaabadan waa reerkaas wareerkan qaranka loo dhigay waxa la yiraahdaa qaranka difaacaya illusion weeyaan waa illusion waxaan muuqan bay difaacayaan iyaguna marka Soomaaliye reerkan waa sidaas adarkaysan waa ajan had iyo jeer way jecel yihiin gaalada gaalada ingiriiskana saas ay dhawrka ugu sidee faransiiskana waa arag idin sheegay waa soo dhigay taariikhdu halkan soo dhigay xataa isaaq bay u diideen isaaqnimada habar walba isqoreen oo isaaqi kale way u diideen isaaq kale adaris bujubtika qoraya marka reerkani waa in Soomaali ay fahamtaa in cid walba inoo soo kaxaynaya in cid walba inagu wareejinayaan dulki Soomaaliyeed bi ku wareejiyeen imi kale yihiin Habashi baan ka kareynay Itoobiyaan baan ka kareynay waan iibinay leeyahay waan kareynay maana waa baan iibinay leeyahay oo dul baan iibinay Soomaaliye dulkeenni waa la qabsaday amba Soomaali caadi ah amba askari ah cid aad doonayso ah dalkeenni occupation buu ku jiraa haddaynaan maanta dagaal gelin oo inaan ka kicinna caruurteena ayaa u iman doontaa taasi caruurteena ayaa dhaxalsan doona Habashadaas maanta dhulkeenni ku soo duushay meel walba ku qoran inaan ka hortagna weeyaan dowladda Soomaalina dowladnimo waa in laydinka rabaa wixii dowlad dalkeeda lagu soo duulay sameynaysay waa ayaa laydinka baahan yahay waana idinku mahadcelinayaa inaad Ciise iyo Sabarroon maanta ku xasunteen filla Soomaaliya oo kala hadasheen maamul goboleedkii sidii loo sameyn lahaa aad baan idin salaamayaa Soomaali cajaladeedaga gaarsiiya filla Soomaaliya.